wasaaradda qoyska shaqagelinta iyo arrimaha bulshada ayaa inoo furi doona. Waxay noogu xigi doonaa in yar baan yar sharaxaya programka uu socon doono. Waxay noogu xigi doonaa hees ka hadlaysa sida maxaa la yidhaahdaa tahriibka ka hadlaysa ama socdaalka ka hadlaysa. Waxay noogu xigi doonaa film aynu daawan doono oo ilaa 20 daqiiqo wax ku dhow socon doona. Dabeetana waxay ku xigi doonaa panel gruub ahaan ay u hadli doonaan saraakiil kala duwan. Waxaan markaa iminka usoo dhaweyn doonaa Cabdirashiid si uu inoogu furo barnaamijka. الرحمن الرحيم حروس رقم كا اخيارتا هيدها الدولدة ايو هيدها محل اقابا كسعوتين مرد كاقيب قلي دونا دودا ملاح الايوم ايو دمان مسؤولين كسعوت الدولدة ايو ملاح ايو اخيارتا ملاح شفر دمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ماغريشن دي او مالنتا او مالعبوانتا مالنتا السعوداء خالي دهدا waxa kala Soomaali magaca Soomaali aan horay u dhigay sidoo leeyahay magac erigan tahriib ama wax la yiraahdo suudal magac noocaas ah wala siyaas suudal wax la yiraahdo waxa loo ognahay waayadii hore Soomaalidu dadkii ugu horeeyay adduunka socdaalay ee socon jiray ay ahaayeen u shaqaynayay wadamada khaliijka Cadan iyo Shaadiga iyo dhulka inoo dhowey hadii jirtay jireen socdaalo nabada hoos yaro degan lagu tagi jiray loo shaqo tagi jiray dhulkaasi ayay ahaayeen waayadan dambe laakiin dunida xaalada markaa kala duwan fara badan baa runtii dhacay oo yimid oo xaaladihii hore runtii bedelay had iyo jeerna duruufaha socdaalka ama migration-ka keena waa kala duwan yihiin waa badan yihiin dadkeena inta badan waxay u socon jiray waxay ahayd xaalada dhaqaale iyo shaqo tagis ayay ahaan jireen haddasa dunida waxaa ku soo kordhay caqabado runtii waaweyn oo dalal dhan baa burburay amni darro ka dhacday dagaallo sokeeye ka dhaceen deegaanadoodii dadkaasi marka ayuna socdaalo ay nolol dhaanta nolosha ay ku sugan yihiin ku raadsanayaan ayay runtii ay taasi keentay adduunyadu arrintan migration-ka ama socdaalka shirar badan oo caalami ah laga galay xeerar fara badan oo caalami ah runtii laga sameeyey xeerarkaasoo dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland siyaasadaha qaranka ee la dhifalow garanayo iyo dhammaan qorshayaasha la sameynayo ay runtii qayb ka yihiin marka la sameynayo Soomaaliland ahaan xeerarka waxaa la xigtaayo had iyo jeer base u ah xeerarka caalamiga ee dunida runtii ay iska qaadatay oo xarumaha qaramada midoobay iyo xarumaha u qaabilsan socdaalka iyo migration iyo qaxootiyada runtii lagu sameeyo xeerarka waxaa ka mid ah qorshayaal la sameeyay ama declaration la sameeyay wax la yiraahdo Global Compact for Migration oo 2018-kii hay'adaha dunidu ay sa raaceen oo lagu qoray isla markaana lagu sheegay 23 qodob oo ay tahay dunidu inay ka wada shaqeyso si wax looga qabto waxyaabaha keenaya caqabadaha waxyaabaha caqabadaha keenaya waxaa ka mid ah in la ixtiraamo dadka soconaya xaqoodii xuquuqda ay leeyihiin in dalalka ay ku sugan yihiin ama dalalka ay ka soo baxayaan in waxyaabaha ku haynaya sida kobcinta dhaqaalaha horumarinta amniga xorriyadda iyo xuquuqalaysaanka waxbarashada iyo asaasiga ay u leeyihiin xaqi dalalkooda in dalalkooda la kobciyo oo lagu helo waxaad ogtihiin hadda dalkeena waxa ka socda dadaallo fara badan oo dhalinyarta wax lagu qabanayo oo ay dalalka yurub qayb ka yihiin dalalka wadamada yurub ayaa dadaallada qayb ka ah maxaad u maleynaysaan dalalka yurub maxay wadamadeenna u maalgelinayaan dhalinyarta waxay u maalgelinayaan dhalinyarta inay wadamadooda joogaan oo ay wax ku bartaan ku ganacsadaan noloshooda ay runtii ku dhistaan caadiyanna markaa dadaalada fara badan dunida isla qaadatay Soomaaliland dhalinyarta intii baxday
وحي لسوء علين كلا إيه فرصة لو هلا لقو سوء عليو كالين بدن بيرنتي دهودو كقاتي إيه هذا عالم يقارنتي لك عشان إسا هو هذا الشوقة عقبته أي كبه حيين تلابوين توح لغا قوان يبا سعودة عقبتها هو حكمة لليات الشقالة آنتا أي آدقو بدن وحي دهودو سامت كفر رسم يسوي بيلين برنامج الشقاء قرن وكل يشن بقار لن يرنتي هول قليي وحي السعودة حتى سياسته إيجانا وح لغا قوان أي شقالة آنتا ويقوه الرئيسو إن شقة عربين بدن لليات السياسة الشقاء يرنتوه هلان وحكمة السياسة دي شقة أبور كوالمك اللي قبل قبلين أيو وقسم كدقة ساعة ما الشيقة إيسا ميلاها أي تحايل المال قرية إيه شقة أبور فربادان سمعين أيو بكا دلالة فربادان بحثون تي سعودة لليات اللي بحيسي دادك إيمان أيو ودك إيه سوى سعودة أيو ودك إيه إيمان أيو دواتوين كفرها بدن لي ودلوك ودي كدع أيا إيمان أيانا دولود يلو حيركة عالمي غا هير قلين تيح قلين إيسا هير قلين إيسا دستور كي لنهم تي احترام إيسا ويسود ويسا وحلوتين دلكينا انت يمني جوجتا وحلوتين انت سوريان جوجا وحلوتين انت قف دلك لك تميده ودكينا جوجا دباتوين دلكودي كدعي اي دلك ويمي دلك دك عفر بدن قفنتيغا سوسمال لامبرشاهان ومديدن حقوق اي ليهين وخبرشدا اي غلان عافيماتك اي استعمالان شقده شقا ابو فربدن بيي غلفتو سميين دك وخي شقاي حق لهاينا رونتي دلالاسنا وي سوقدان waxa kale oo dawladda ayadana wadaa in siyaasadaha la sameeyay ee ku wajahan ee wax ka qabanaya caqabadaha dadka soconaya ee in la waafajiyo wixii aan waafajisteen xeerarka caalamiga ah ee marka maalintan waxaanu maanta marka kan isku nimid ee iyadoo maanta maanta la xusayay balleen eegno caqabadaha jira marka dhalinyar fara badan oo hay'adaha dawladda iyo ururada maxalliga ka socda ayaa waxay ka hadli doonaan caqabadahaas ee iyo dawladda waxay ka qabatay iyo shuruucda dawladda waxay ka leeyihiin ee si fiican aan u dhigano aan dhageysano wixii su'aalo iyo aragtiyeenu haynaa runtii ay si fiican ugu soo bandhigno hay'adda IOM iyo cid kasta oo qayb ka qaatay arrimahan ee waa mahadnaqayna dhamaantii soo dhawaada assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh sida uu cabdirashid sheegay ku degdegi mayna inaan horta panelka u yeerno bal horta waxaynu isla dhageysan doonaa hees ku saabsan maxaa la yiraahdaa migrationka waxaynu ugu xigi doonaa filin markaa filinka bal dhalinyaro ila daawada anigu waxaan ka mid ahay dhalinyarta marka hore beriga yaraayeen jeclaa inay tahriibaan ee jaamacadaha galay marka runtii panelkana hadda waan ku su'aalo weydiin doonaa idinkuna su'aalo aad weydiin doontaan laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad inta filinka bal isla dhoofino deetana aynu eegno runtii bal su'aalaha iyo dooda halka ka dhalata وهيبقوا حراسة وهيبقوا
Just a paper of limp grace.
in a feeling kana bal sidee u arkaan laga hadlo in si guud looga hadlo socdaalka in waxyaabaha saameeya ama tahriibka ma aha qof kasta ee wax jira dad badan oo inta Yurub ka yimaadaan wadankeena ama Yurub inta ka yimaadaan wadankeena si fiican ugu noolaada ama macnuhu ma aha in socdaalku dhinac fura ma aha marka waxaan u yeedhiyaa Filsan Xuseen خليف أو أقاسمها واحدة قرشينتها يسكت بريتها وساردة شقضة وحنو جيري يا أحمد دعالي وكم إذا سونيو أقاسمها سونيو حريريها برنامشيدة سونيو وحكالونو جيري يا عبد الشكور عبد الله عثمان وسركال كم إذا لانتا سعدالكا سمالان waxa kale oo nu yeeraya Bashir Cabdirsaaq Cabdi oo ka socda sarkaalka socda hay'adda IOM Arrim horta markuu maraysay waxaan u mahadcelinayaa soo qabteen xafladan maanta socdaalka dalka hay'adda IOM ururada bulshada ka kala socda hay'adda iyo garanta dawladda dhammaantood waan mahadcelinayaa filimkii aad ku noqday xaqiisa filimkii aad garanaysaa waxa uu arkay in uu anaa qaabkii aan u socday ama taariikhdii garanaysaa qaabka loo maray uu ka hadlay iyo sidii sare u mataleeyay aad baan u fahmay filimka jeedinaysa iyo inuu ka hadlayo tacabirka baatilka taariikhda bismillaahi raxmaani raxiim kasoo qayb galayaasha iyo mudasharaf waan salaamayaa filimkii aynu daawanay waxaan ka arkay in safarka tahriibku uu yahay safar aad u dhib badan safar qofka tahriibaya uu u bareerayo nolol iyo geeri safar silic iyo saxariir ah dadkii aynu daawanay waxaan ka dareemayay inaanay ahayn dad uu soo hijrooday inay nolol inay ahaayeen economic migrants may ahayn waxay ahayn dad duruufi soo saartay oo dhulkoodii iyo dadkoodii kasoo barakacay oo dhibaato dhulkoodii ka dhacday ka yimi waxaynu arkaynay dadka tahriibaya sida caarkoodii iyo ubadkoodiiba ay u dayacan yihiin inay ahaayeen dad baxdilan oo aan ixtiraam iyo sharaftoona ku haysan dhulkii ay mariyeen waxa kale aynu aragnay oo anigu aan arkayay in wadamada adduunku aanay soo dhoweyn iyo diyaartoona u ahayn inay qaabilaan dad sifo sharci darraa ku safraya waxaan arkaynay sidii xuduudadu u xidhnaayeen inay dadku si ugu dhibaataysnaayeen waxa kale iyaduna si dadban aynu uga arkaynay dadkaas dhibaatadu haysatay wanaagga dhulkeenna ka jira iyo nimcada wanaagsan aynu haysano nabadda iyo deganaansha aynu haysano oo iyaduna ah waxaynu ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadcelin bismillahi raxmaan raxiim ugu horeyn waa salaamaya qolada soo qaban qaabsay barnaamijkan iyo dadka kasoo qayb galayba aniga aragtideeda ku aadan filimkan daawanay wuxuu ahaa filim horta aad filim aada murugala buu ahaa oo ay ka muuqatay khatar iyo dhibaato fara badan socdaalkaasna wuxuu ekaa socdaal aan sharci ahayn oo dad tahriibayaal ah oo doonay inay wadamo kale galaan oon wadankoodi ahayn islamarkaana waxay iga muuqatay wadamada ay ku socdaan sida saxiibkii uu sheegay inuu ahaa wadamo aan laga ogolayn dadkan oo aan laga doonaynin in laga soo dhaweeyo marka filimka aragtida ku aadan intaas ahayd inkastoo jeclaan lahaa filim in loo sameeyo subtitle af soomaali ah maadaama dadka soo wada qayb galay dad soomaaliyihii maasanti
بسم الله الرحمن الرحيم حان سلامة يا مرت شرفتا يعدي سوق أبو قابسي كل كلمة مهمة سلامة يا سلام سلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذا كهالله دقمة تريجي أما في ذلك يعني متداولين كل يوم حكت ترجمي يبعت هذا ولي هاي تهريبكو وحال أركيني خيوين حاملاء وحال أركيني دمر عرور يعني أوبريري صحراها انت لقي مريين حقيقة وحوها دقمة تري إيموشن اللي يعني إنه بدلي عدكستو يعني وضمير كتيرو وحين هالكا كارن لي دباتد أولي هاي تهريبكو أما يعني قف إسكو قاضي تهريبك إنتا لي أما صحراها إنتا لي ومري وحيابها أي نكو أركيني وحكامي دها سيدا أي شاكين ولا لها يجي قهري إنا لي ودمذي أي دونيين إنا يقلال إنا لقسو دوينين أو لقسو إريني إن إيداد عن شرعي وذن أي صوغة لان وذن كوغة مركا كلي إنها سبا أنيغو إيغم موقضي وحنو مالينا يدامان إن لا شاكي سوكو يا فلنكو فوقو سابسان داد هريبي ووذن كو دي كباحي ووصعو دو وذن كالي كان فلنكو دون سوكو أنا وعيون تيمان كسودا إن أنا هوري أولو سيدان ولغا يابا لكن داد حي ووذن كو دو كباحي ووذن كالي مليو من غليو دون ميبي وكالي ها واحد سؤال كان روح يا عبد الشكور وقص على الله أنت سؤال لك بل إنه كبحيو شرحات محوية هي سعدالك عن شرعيك أهين أما سعدالك عن شرعيك أبلنا شرعاتك بحيثه إيوهين عاد كدرتو مقرانيسا شروضها سومال لأن يكو عالم كوية لا يقصي معناها شرعيك وقالك دلك لا يسيدي شرعي لو قلي كرا شرعي أهان بلنا حقانا كورانتو بسم الله الرحمن الرحيم أتن سؤال شديد توسوق جوابه إن أم حي صعدالك أنا شرعي جهن أما صعدالك شرعي درهدا صعدالك شرعي درهدا وحويا صعدالك قفك سفرية وتبين يو حيرك ودنك وتجيو أم ودك يسهين دوني وقله أم دوني إنه دك نادو aan haddii tahay xeerarka socdaalka wadanka uu yaalo iyo kuwa kale caalamiga ah aan specific u xujinaya tusaale ahaan oo kale in faalirka bixino qofku ma sito dokumenti socdaal passport sharci ah ama ma sito dokumenti passport dhigma oo wadanka ku galo ama ma haysto ogolaansho oo wadankaas ku galo aan socdaalka aan sharciga ahayn hortay kaas ku noqonaya Somaliland waxa uu yaalaa in xaga socdaalka xeer la yiraahdo xeerka socdaalka oo la ansixiyay 1995 xeerkaas uu sheegay qodobkiisa saddexaad qofka doonaya inuu soo galo Somaliland inuu sito dokumenti sax ah ama doonayo ka baxo oo socdaal wadamada kale duniduna sidaas uu bulo mid tahay wadan kasta xeerkiisa socdaalka wuxuu sheegayaa qofka soo galaya inuu waafaqsan yahay xeerarka socdaalka uu yaalo wadanka iyo siyaasadaha uu yaalo maxsan su'aal gaar ah waxa yaa qolada socdaalka IOM IOM waxa weyn hay'adda socdaalka sumaa caalamka hay'adda socdaalka ee muhaajiriinta u qaabilsan UN sax marka bal maxa macnaha filinki wan daawanay laakiin hadaa si taabato maxay yihiin dhibaatooyinka ka iman kara si sharci darro qofku inuu wadan ku galo cawaaqib ama qoyska iyo qofkaba ku dhici kara bal inaad noo taabato waxaan leeyahay dhibaatooyinka keeni karto
socdaalka sharci darrada waxaa ka mid ah qofka inuu xabsi galo, in laga faa'iidaysto uu gacantu galo dad ka shaqaysa bini-aadamka sida waxaan garanayaa dhallinyaro badan oo tahriibtay waxay ku dhaceen gacmo sharci darra, marka wuxuu sababi karaa ugu yaraan qof inuu xabsi galo, inuu laga faa'iidaysto, in tacadiyo kala duwan inay ku dhacaan. IOM ma boorinayso inay socdaalka sharci darrada way ha ku sii darbalasi IOM markasta waxay boorisaa ama ay soo dhaweysaa socdaalka sharciga ah sida inuu qofka haysto dokumentigiisa. Haddii uu haysto baasaboor ama visa dulgal, IOM mar walba migrationku way boorisaa. Laakiin iyagii baa kala ah, socdaal markii laga hadlayo waa laba qaybood, mid sharci ah iyo mid sharci darra ah. Midka sharci darrada ah waa inuu qofka haysan wax dokumenti, tusaale ahaan intuu waddan ka tago inuu waddan kale iska galo isagoon haysan sharcigii iyo sifada gudiga. Sidii filinka aanu ka arkaynay dad wada qaxay, aan sharci haysan, oo doonaya inay xuduud ka gudbaan oo waddan kale xuduuddiisa galaan. Markaan tacadigu leeyahay aan leeyahay ugu yaraan qof xabsi uu gelaya in la xiro ama jeel, oo waxyaabaha ugu yar oon isdhihi karno qofka bilaa sharciga u socda waxaan afka qalaan lagu yihahdo irregular migration. Qofku hadduuna dokumenti haysan ama sifa sharci ku socon, waxaa dhici karta inuu ama waddanku uu tegayo dowlad ahaan in la xiro. Waxaa dhici karta inay dad mukhallisiin ah ama dad bini-aadamka ka shaqaysto oo u sahlaya, oo macnaha service baanu ku siinaynaa, waxaanu kuu fududaynaynaa waddankan inaad si sharci aad ku martid. Marka ugu yar tahay qofkaas, waxaa laga yaabaa in dhaqaale lacageed laga qaado, waxaa laga yaabaa in tacadi kale ku dhaco isagoo laga faa'iidaysanayo sharci darradiisa. Dhallinyarada tahriibtay baan u malaynayaa inay khibrad badan u leeyihiin socdaalka sharci darrada. Qofka intuu Hargeysa ka baxay, Itoobiya maray, Suudaan sii tegay, Liibiya tegay, doonayay inuu Yurub gaaro, intaas oo waddan uu marayna bilaa sharci ku maray, ayaa garan kara wuxuu yahay socdaalka sharci darrada. Qofka dukumenti ma haysto, wuxuu ku soconayaa waa surface. Dad baa waxay leeyihiin waxaanu kuu fududaynaynaa sida aad ku tegi lahayd Yurub, inta badanna ma suurto gasho. Sababtaan u leeyahay waxaa laga yaabaa in lagaga faa'iidaysto sharci darrada iyo dokumentiga uusan haysan qofku, in loo sahlo ama in la yiraahdo waxaanu kuu fududaynaynaa meesha aad u socoti inaadna ku geyno, iyada oo danakhaas uu qofkaan kaleya ama dhaqaale ha noqoto ama tacadi kale uu qofku ku sameynaya ha noqoto. Aawe mar walba waxay ka soo horjeedaa in qofku uu safro isaguna sharci haysan socdaalka sharci darrada. Socdaalka sharciga waa kan mar walba IOM ay ka shaqeyso oo mandatekeeda ah, regular migration baa lagu yihahda afku qalaad, waa inuu qofku haysto ID ama document uu ku dhoofo. Tusaale ahaan Somaliland buu rabaa inuu ka baxo, wuxuu u socdaa waddan Somaliland ka baxsan. Qofku hadduu isku dayo inuu sharci darro waddanka ku galo, waa inuu mar ugu yaraan waa inuu mukhallas maro, iska garan karnaa ilaa kontiisa Soomaaliya iyo dadka wadan qaada, ugu yaraan waa inuu qofku isku dayo sidii uu waddankaa ku gali lahaa. Markuu isku dayayana sifo sharci ma marayo oo dowladii ma marayo, wuxuu isku dayayaa inuu bal dokumenti feega samaysto, in nidaam macnaha aan shaqaynin la mariyo. Inahaas baan isdhihi lahaa ayay keeni kartaa socdaalka sharci darrada, waana ka mamnuuc adduunku. IOM-na mar walba waxay ka soo horjeedaa socdaalka sharci darrada, waxayna mar walba u taagan tahay inay booriso ama ay dhiirageliso socdaalka global migration wax la yihahdo, qof si guud ahaan soo sharci haysto. Bashiirow, waan Sakariyan u dhiibi doonaa si uu nooga warramo bal waayo aragnimadiisa. Laakiin waxaan doonayaa inaan su-aal yar kaa weydiiyo xagga IOM. IOM imika aniga ma iga caawin kartaa inaan Yurub tago ama Canada? IOM waxaan u malaynayaa haddaanan qaldanayn, iyadu wax ma ka hayso. Haddii aad doonaysa Yurub inaa u baxdo, waxaa jira mashaariic aanu ka shaqayno oo marka la leeyahay hay-adda socdaalka adduunka ma aha inay ku baxaynayso. Laakiin waxaa laga yaabaa tusaale ahaan qof Canada faamiligiisu ku nool yihiin ama Yurub, ayaa wuxuu usoo dacwoonayaa qof Soomaaliland ama Hargeysa ku nool. Waxaa la yihahdaa family sponsorship ama family reunification. Processkii uu mari lahaa baa laga yaabaa in IOM loo soo mariyo, documentigii uu ku dhoofi lahaa in IOM loo soo mariyo, IOM-na in servicekii qabato waddankaas uu u socdo qofkaas. Dadka Soomaalida inta badan waxuma akhriya waxna ma qoran, inuu qofkii uu ku tigi lahaa intuu Hargeysa ka baxo
meelaha uu transitka ku yahay in laga caawiyo in tigidka loo jiro, laakiin IOM qof waddan intay ka qaado waddan kale ma geyso. Waxay samaysaa qof muhaajiro waddankiisa ka tegay inay waddankiisa uu dib ugu soo noqdo bay u fududaysaa. Waa sax. Markaa waad maqlaysa, maan umalaynayaa waxyaabaha ay qabato IOM waxaa ka mid ah inay kuwa caawiso haddii aad migration saxa ku socoto, inay kaa caawiyaan, information ku siiyaan, laakiin iyagu tibirkaama bixinayaan soo ma? Maya IOM ta waxaan umalaynayaa keliya waxay samaysaa qofkii oo sifo sharci ku socda, documenti wata, waddanku u socday, ogolaansho ka haysta visa, inaan anagu processkii uu ku tegi lahaa ka caawino, keliya inaan hagno meelaha uu transitku ku yahay, haduun qofku waxba akhrin ama waxba qorin, in laga caawiyo xilligu baxayo qof sidaas mabeyn. Laakiin dhaqaale ahaan iyo documenti ahaan IOM waxba kama caawiso qofkiisa. Sakariyow, bal waxaad nooga yar taabataa, inkastoo dee aanay waqtigu inagu filaanayno hadduu aad u dheeraato ay inagu adkaanayso, laakiin waaya aragnimadaada maxaad dhalinyarta kula mida la wadaagi kartaa, aad uga warrami kartaa maxaa la yidhaahdaa khatarta ay leedahay inuu qofku meel kale dee isku macnaha socdaal aan sax ahayn sidii uu sharaxay Bashiir ay maraan, maxaad waaya aragnimadaada bal uga waran dadka. Bismillah. Horta dhalinyarta waxaa la wadaagaya aragti ah in aragtida taarikhda ay tahay xanuun qofka bini-aadamka garanaysa saameeya ama ku dhaca. Horta aniga waxaa igu dhashay taarikhda 2014-kii, waxaan waddanka ka baxay 2017-kii ilaa intaa igu jiray xanuunka taarikhda. Waddanka garanaysa Liibi waxaan joogay sanad 8 bilood. Sanadkaas kadib waxaan joogay, dhibaato aad u fara badan ayaan soo maray, hadday noqoto dhinaca hantiyeed, hadday noqoto dhinaca jid, hadday noqoto dhinaca caafimaad, iyo hadday noqoto dhinaca xiriirkeedaba. Horta hadday aan soo koobo, taariikhdu waa dhibaato qofka bini-aadamka garanaysa u keenaysa in uu qofku noqdo in xiriirkiisii uu waddan kale ugu gali lahaa in garanaysa isagoo iska qaado. Anigoo Hargeysaan ka baxay 2017-ka bishii koowaad, waxaan waddanka ku soo laabtay bishii koowaad 2018-kii, dhalinyartii waddanka ku soo laabtay ku jiray. Marka dhibaatooyinkan ku soo arkay waddamada shisheeye laga bilaabo Ethiopia, wixii xagga ka sii xiga weliba Ethiopia markaad ka tagto caasimada Addis Ababa dhaafto, waxaa la kulmataa dhibaatooyin aad u kala gedisan. Mar waxaa lagu saarayaa cagacagaf, mar waxaa lagu saarayaa booyado shidaal, mar waxaa lagu saarayaa waxaa lagu xiraya meel guryaha lagu xiraya adan meel adag baxdaari jirin, mar waxaa lagu adeegsanayaa in cuntadii lagugu yareeyo, mar waxaa lagu adeegsanayaa dhibaatooyin kale oo fara badan oo jirjireed in lagu geysto. Horta gruubkeegii qaar ka mid way fadhiyaan dhibaatada taariikhdan, haddii kow iyo laba lasoo qaato ilaa shan ishood oo bixi karo. Haddii ay noqoto waddamada Afrika ee loo maro Yurub, Liibiya ha noqoto, Suudaan ha noqoto, Itoobiya ha noqoto, dhibaatada ugu badan horta waxaa ka taagan tahay waddanka Liibiya. Waddanka Liibiya markaad sidaa u gasho saxariisa, waxaa ku bilaabmi doontaa dhibaatada ugu xumayd ee taariikhda sidii aynu ka daawanay filinka Mujaahidiinta. Kow waxaa bilaabmaysa in qofkii xoriyadda laga qaado in saxare lagu qabsado, in la weydiiyo lacag. Xitaa aniga dhibaatooyin igu dhaca oo ugu horreeya waxaa ka mid ahaa in aan lix bilood meel iskaga xidhnaa oon lacagna la weydiin jirin. Lacagta aan la weydiinin waxaan islahaa talab maxaa lagu weydiin waayay lacagta. Kolay gruub rag iyo ilmid ah qaar way dhinteen, qaar weli way ku jiraan Liibiya, qaarna waddanka ay ku soo laabteen oo Muqdisho joogaan ama Hargeysa qaarkood la joogaan ama tiro yar bay ugu jiraan waddanka gudihiisa, qaar ka midna Yurub nasiibkooda ugu hagaagay. Marka taariikhda waa nasiib, haddana nasiibkaasa la doonayo inaad adigu marka hore aad kugu dhalinay fikirkaasi inaad marka hore ka taxadartaa loo baahan yahay. Dhibaatooyinka taariikhda anigoo kusii dheeraan ayaa waxaa jira in kow iyo laba iyo saddexba aan garanaysa halka kusoo koobi karayn. Waxaan idin soo qaadanayaa inaan Yasmin la yidhaahdo oo waddanka Liibiya ku dhimatay, anagoo ku jira meel xoosha magaalo la yidhaahdo Surta, waddanka Liibiya ka mid ah. Lacagta inta laga xawashay
وحلاقة قادمين حكم أو دولار بحلاقة كم دولار من كحافظة دولار قادم أيها أنت وحلاقة صور شيئا إن آبين وحانو صري كد مركو آبين وحانو صري أنت إيبان حانو تحصوه قرتين أنت لحلاقنا دولار لنا هي وحانو أنه أدنية تربونا مدالة كستور صومالية كي مدينة كوة مجرى تيالغا أيها حد عادي إن ليلالو أنت حانو صنعيسا أنت قصر لدين والسيو يرطب في المشروع اللي قمنا به، إننا تيجي عندنا أركنا أي إفتاء المشروع اللي قمنا به، إسمه سعدي أركتي وحنا لقولي ياسمي وجب به إيه قال آسا، عندنا أو فرارسون أو كل كمان كتير سوين هاي هنا قال الله أي أنا ويا أفرن أو كلام إنت نلاقي شيء أي سحرة إنت هنا تقدر أي لسكوتي وحكنا لقصر حري حكنا لقصر حري أي نلوب إننا تيجي لقولي سحرة في آسا كده من أول إنت هنا يرقد قني أنا أول روح نقولي ترى سحرة المخ يقولي أو بعكون إنتي وأنا أقول لك أن هذا المكان هو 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 أن أنا حاضر هذا سكراني. إذا تريد تعرف هذه عن خشية كريو، كل يلا بيسة تحمس وبيد كريو. لكن إن شاء الله حرتين هين وهي كل كذا يب ترى بشرة عن كوي دانو. لما بنير ترى صار مقتدي. سيدا نسكو كاشن هين من بشرة. قرن سهل وشيء ذي هينا. إن أنا كنت ترى جرو. وهي كل كذا كلا أيه بناء إن بشرة إذا عن سوتو ويا أركي. أيه الله حقا. إن هو بكي أتمنى كلام قصوى أركي. تد أبو شقي سنة يا. وشكره سيدا عن وطا. وقرن سهل تقول بقنا حسن. وتمر ليبيا حضر كساقف مهاتنا أول الكنيسة عن حسابين عن ودافين وعن حسابات الكريم فكوا أرنيا أنا أقول ليبيا من ليبيانا وبطي إنت نيشرتو ما ألتنا ولسا إنشرتو أيا وطاكيك الشقي سانيا يعتقد أن المالية قيمتي سيدابات وطاك مؤتمدي إذا أطلق ونقونا تامركا إما أنا أمركا وطاكيك وانسك الشقي سان الحمد لله هيدا أي أمنا يبتجين أي نوسى ميسي دولتنا سونا اسم دوخي دميسي مرحبا marka waxaan yara weydiinayaa Axmed Caale iyo Filsanba balinay in yar taabtaan doorka ay dhalinyaradu ka ciyaari karaan sidii ay bulshada xirfadaheeda loo kobcin lahaa shaqooyin iyo dhaqaale wadankooda inay ku dhaxlaan loogu abuuri lahaa balina idinkoo soo yar koobaya fadlan ka yara halka ka yara taabta bismillaahir rahmaanir rahiim horta markii hore walaalkii waxaan ku hambalyeenayaa go'aanka uu qaatay aanu dalkiisii ku soo noqday waa aragnimada muhiimka ah ee waxa helayna in dhalinyaro badan ay ka faa'iidi doonaan insha Allah dhalinyaradu waa mustaqbalkii dalka aqabad badan infact dhulku way ka jiraan oo waddankeena way jiraan duruufo inoo gaara iyo duruufo aynu mantaqada la qabnaba hase ahaatee dee in hore ayaa nin abwaan oo xikmad badan u sheegay wuxuu hadii gurigaaga uu ma soo galo adiguna aad dibadda taagan tahay laba option oo baqo furan inaad ka shaqeyso sidii maskana aad u diri lahayd guriga uga soo saari lahayd iyo sidii aad gurigaaga uga tagi lahayd ee aanad dib ugu soo noqon lahayn inaad maskan uga tagi lahayd marka shaqada inoo wada taala dhammaanteen dhalinyaro dowlad iyo shicib wax weeye sidii aanu maska guriga ku jirno u diri lahayd laakiin aynaan noqon kuwo ka tagi guriga insha Allah anagu dowladda dhalinyarada Soomaaliland sonyo the process ka guud ee qaran qodon wado ay qayb ka tahay sidii dhalinyarada Soomaaliland xirfado shaqo abuur loogu sameyn lahaa xirfad loogu sameyn lahaa ay ku shaqo galaan hay'ada ugu muhiimsan ee dhalinyaradu ay qaban karaan wax weeye marka koowaad in la sameeyo baaris cilmi ku saleysan oo lagu faaqidayo hay'adaha keenaya shaqo la'aanta hay'ad dhalinyaro badan oo reer Soomaaliland ay shaqo la'yihiin cilmi baarista marka waxa ka soo bixi doona hadii la yiraahdo iyadoo suuqiina lagu sameynayo qiimeyn isla markaana lagu sameynayo dhalinyarada laftirkoodii iyo schooling system-keenii iyo waxaanu dhan inaynu fahanno meelaha dhibaatadu ka jirto kadibna dhalinyarada dalladdu waxay ka caawisaa
sidii ay u dooran lahaayeen takhasusaad suuq leh oo maanta waddankeena ka shaqayn karaa. Haddii aan la yidhaahdo dalada dhallinyaradu waxay falaad qabataa in dhallinyarada Soomaaliland ay barto xirfado lagu shaqaysan karo oo shaqo degdega lagu heli karo oo ay ugu muhiimsan tahay farsamo gacan iyo xirfado shaqo abuura, iyo in ardayda dugsiyada sare ku jira lagu tababaro inay noqdaan dhallinyaro u adkaysan kara duruufaha nolosha wadata. Oo nolosha mar walba way duruuf adag tahay, caqabado qofku way ka hor imanayaan qofka bini'aadamka, taxadiyaad baa jira, dunidaas sagaalo mar naba tuba noqon mayso. Marka dhallinyaradu inay u diyaarsanaato in duruufahaas xalkooda la raadiyo oo maskaa guriga ku jira loo raadiyo sidii loo dilaa, taana dhallinyarada waa kala shaqaynaa. Waxaan kaloo kala shaqaynaa hay-adaha dowladda ee aanu xiriirka leenahay sidii loo abuuri lahaa siyaasado iyo shuruuc dhallinyarada ka caawin doonta inay shaqo helaan. Hadday tahay siyaasadda maalgashiga qaranka ee iminka golaha wakiilada, golaha wasiirada hortaala, haddii ay tahay siyaasadda iminka wagaasimuhu sheegaya, siyaasadda shaqo caabinta dhallinyarada qaranka ee heer qaran, haddii ay tahay siyaasadda ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe oo iyaduna golaha wasiiradu dhowaan ansixiyeen, siyaasadahaas oo dhan waxaan rumaysanahay in dhallinyarada Soomaaliland ka caawin doonto inay sidii shaqo loo heli lahaa jaalid. Waxaa kaloo dhallinyarada ruulkeedu yahay waanu dhallinyarada ka caawinaa iyadoo mar walba ay tacagta iyo tamurtuba ay na xidhayso in dhallinyarada caqligooda la cariyo, la carbiyo, lagu cariyo inay soo bandhigaan fikrado ganacsi, kadibna kuwooda la filayo inay noqonayaan ganacsiyo guuleysta oo haddii ilaahay qadro taabo gala lagu abaalmariyo in la siiyo maalgashi ganacsi. Kuwo badan baanu siinay, qaar badan oo guuleystay iyo qaar badan oo muxuuhaye ee ka barriiqdayba way jireen. Hadee mar walba cashar baa la bartaa. Proceska guud ee qarankeena oo dhan u yaala in mashaakilaadkeena guud ee waddankeena haysta aynu ka wada shaqeyno ayuunbay dhallinyarada Soomaaliland qaybtooda ka dadaalayaan inay ka qayb qaataan. Waxaad mahadsantahay Axmed Filsane Baladuna, hal daqiiqo kusoo koob sugeema ku dambaysay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan soo koobidaa kulley waxaa dhimay Axmed Cali kulley wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoysku waxay u heelan tahay sidii loo heli lahaa shaqooyin ay u heli lahaayeen dhallinyartu. Siduu ka dhawaatiyay Axmed Cali, wasaaraddu waxay samaysay siyaasadii shaqo carbinta si dhallinyartu ay u helaan shaqo carbin ama triinino si ay ugu fududaato inay shaqaystaan. Waxaa kaloo wasaaraddu ay samaysay siyaasadii shaqo abuurka oo iyada lafteedu imiga hortaala golaha wasiirada. Wasaaradda shaqagelintu waxay kulli qaranka uga mas-uul tahay howlaha shaqagelinta iyo howlaha yani dhallinyarada iyo dadka nugul ay ka midka yihiin caruurta, haweenka, dadka dhimirka ee maskaxda yani ka jiran, dadka la nool dhibaatooyinka ama xanuunada. Marka iyadoo ciyaareysa doorkeeda, wasaaraddu waxay samaynaysaa oo u qorshaysan 2020-ka sanduuqa horumarinta dhallinyarada iyadoo la kaashanaysa ururada maxalliga ah ee ka midka yihiin ururka Sooyo iyo sidoo kale dowladdaba wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Marka kulli waxaa muhiima inay dhallinyarteena aynu u abuurno xirfado. Marka way ku mashquulsan tahay dowladdu wayna noo qorshaysay insha allah. jeclaan lahaa uni wacdkabu waxaan jeclaan lahaa uni cabdishakuur bal dhammaantiin waan jeclaan lahaa inaad mid waliba fariin soo diro, laakiin waqtiga aan nagu samaynin. Waxaan jeclaan lahaa un fariin yaroo kooban dhallinyarta maxaad odhan lahayd bal inay tahriibka sida ay uga waantoogi lahaayeen ama fariin aad uga dhallinyarta aad u tirayso aad leedahay dee tahriibka dhibaatadiisa iyo aad kala hadlayso. Bismillaahi raxmaan raxiim. Fariintan dhallinyarada siin lahaa inay tahriibka kaga waantoto waxaan ku odhan lahaa horta waxaan u maleynayaa qof kasta oo ina la jooga halkan dhammaanteen inay dhibaatada tahriibku taabatay, qofay si toosa u taabatay iyo qofay si dadban u taabatay oo qoyskiisii ama saaxiibkii bay taabatay. Socdaalka tahriibku waa socdaalka aanu ka sheekaynay dhibaatada badan leh. Intaad ku guda jirta socdaalka, habeenna aanad si wanaagsan u seexanaynin, meel kastoo aad maraysidna aad ku jirtid boqo iyo warwar iyo dhibaato iyo dhuumasho
iyo mar leska ka haysto deen ku haysto ku xareesto ee dhalinyarada waxa ku oran lahaa ee inta qatarta inta lagu bari lahayeen ee wadankooda inay aaminaan isku dayna ka shaqeeyaan rooma maalin lagu ma dhisin in wadankooda business yar qaar askar noqda iyo qaar macallimiin noqda iyo qaar maareeyay xogsadaba in wadanka aaminaan assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh een marka balcidi su'aal haysa saddex su'aalood baan qabanayaa saddexda su'aalood een fadlan farta taagan cidii su'aal haysa السلام عليكم دمان والسلام يا منتشر من منتشر في منتشر رفع سؤال شيء يدون كسودو هذا كسودو هذا وحوي وحنك في ليال كان يعني وسالة الدمير تو جوتو أيضا وش هيكان وحيابا لور لور اللي الدمير ما نوبا سينوكني كان عسيد وحوي بدين هين وهاي قرب شوك سومال كشني وطنكي نقول بس أحب وحش جايين نروح حال كاسيا يتم كونا عشان تاج ما دام وقف كانوا يبقى صارك هرتوان بوجادين يا وعيقين في لكيسة وحقبة مغضة لقرا نيات أن يرتن وتنك شوكتا يروح مع دوايو وحبر شدي وحياباي نوش أساسية كيادن وقال أنت نقول يقف كمان كسان كرو سيبهان طبقة هوس marka miyaanay haboonayn in waxii wacyigelinta korinta in dhalinyarada loo sameeyo shaqo-abuur in dadka shaqo-abuurka loo sameeyaan oo kaliya wax weeye dadka wax dhigtay dadkii kale iyaga oo chance-ka u helin waxbarashada iyaga maxaa u diyaarsan in wasaaradda dhalinyarada waxa weeye in ku badan baa in badanka ay yihiin waa waxyaabaha in ciyaaraha iyo waxa ay ka لكن سين وحقبة النقطة ولي لا مكاي لود بنيتكم ما يسمى وما يسمى تلامس السلام عليكم سعيد أحمد الحمد لله يا مسؤول سنيك سعداء لا تشوفه hadaan qaldanayn aanu program haga tamaa ka soo firi musiga soo yinku salaama sana okay sagan saa shuu diina saa ku socota waxaan weydiinayaa un laba su'aalad muhiimad wax ku sheegay marar badan ku soo celiyay in ay priority la yirto ku jirto priority waxaan ognahay halka ka taagan in dalkeena iyo bosishka ka taagan bagasho in nin garaatiin waxaan dalka looga baahnaayo kala calashan sida loola dhaqmo mararka qaar waxa jirtay in ka doorashadu dambeysan soo dhaafnay frustration hal of men ogaan kontin milyan dollar baa lagu kharash gareeyay halka sanduuqa leen tan leedii $100 baa lagu riday marka $100 leen tan leeg iyo afar nin oo siyaasi $100 million iyagu inay oo umada ku kala kala qaybsadaan hortooda ay neersina lagu dhaahdo $100 miyaan maskaxdu lacayn marka sidaa la leeyahay idigu talaad period hawshan aad leedahay waa nuu qaban yar leerto waxaan leedahay in yahmiyad baan u siinay waxa jirtaan fayo umbrella marka tiin muddo aad u fara badan ilaa hadda wax qabado leedahay ka yama jirto miyaan la oran karin idinka laftigiin urur sagaan qayb ka tiinoo dhinac ka jirtaan idinka laftigiin taasi waa su'aal saashii dalabada iyo dalfiyaan soo koobay xawayaan ilaa maanta leen taasi maadeen soo noqdeen ilaa maanta waxa tan ka riweeyay inaad bal madaxweynuhu u geysaan oo kulan ama madaxweynuhu ku riyeen ka labada awoodaan adigu keen ka riweeyay ilaa maanta ilaa maalinka hawsha laftigeed bal maxay ka meel yaala bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin in magacay waa nasraa abdi axmed waxaan horta markii hore salaamayaa tiimka caawa fadhiya stage-ka ee banalka ay ka dhaxaysay dood waxa weeyaan dhalinyaradu ama xusay caawa Global Innovation Film Festival ee aanu soo noqon su'aashida in ka wadan ahaan waxaynu nahay wadan yar ma nihin wali wadan qaniya ama wadan aan odhan karno wadan hodan aan ku dhex noolnahay sidaas ay tahay dhalinyarada wadan ku dhex nooli waa 77% ama 80% inta ugu badan ee wadanka ku nooli waa dhalinyaro markaan anigu ma weydiinayo su'aal qof gooniya waxaan san rabaa inaan dadex dhiga bal su'aasho sideeba waxyaabo fakirka keena immigration-ka ama qofka bil-aadanka ku hanuuniya inuu ka baxo
wadan oo wadanka lagu taabiro waxa kamida in waxa weeyaan uu noo kan yahay wadanka ku dhex nool yahay badanka waxa noo dhahanay inagu wadanka shaqo ma dhex taalo sababtaas dhalinyaradu u taariibtaa noo shaqo oo kaliya maaha qofka bilaabanka duu maskaxdiisa ka shaqeysiyo oo uu rogrogo mishiinka Allah subhanahu wa ta'ala uu ku rakibay oqlaalkuna shaqo ka keeni karaa laakiin se faktorada ugu muhiimsan ee qofka bilaabanka ku kalifay inuu immigration sameeyo ama intuu meel ka tago meel kale u haajiro waxa kamida waxa weeyaan inuu qofku noqdo fisiyoloji ahaan macni waxa weeyaan nafsad ahaan inuu noqdo wadanka halka uu ku dhex nool yahay sidee baan u soo celin karnaa qulubta waxa weeyaan dhalinyarada in aanagu ka mid kanahay aan baan horseedka u nahay ee loo jeclaysiin karaa wadankudiisa ama citizenship wixii loo oran jiro loo soo celin karaa aad baan umahadsantihiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معي وقال عبد الوحيد سأشهد وحي قصيصة عدة قصيصة تولدت وحي ترى الصومالي نبر مغضى ملي لك مرضى نبر مغضى يعني لما قرب مرمى سيدي سالو تارسا سفي عم بن أرنق أنا عدة وحي تهريب سا وقال هذا هرقي ساموتك السمال فطينا نمع على أقون وحي نوتر ما بخريطتك كسون نقضي ووالا كرمية مركا انتين الشقة أبور يو kuma raaysanayno arrimaha kale waan waxba lay wax ka dhaw inaan fariiska iska qabano cudurka faafinay kuwa la qabto dawladuna ay qabato intay shaqo abuur iyo sotan hoosta laga xaday maxaa shaqo abuur sameeyay ka dawladan cid ka soo saaro saraakiish xag ma fadhiyo salaam aleykum raxmatullahi barakaatuhu ma tin بسم الله الرحمن الرحيم وماتين ورالك سعاشي ويديي نغسو على دو دعطة نسكو دور موضوع عوك اللي دون قليل بي حايان وحكو رينا يا قانطين في العكسي وينو كشاكي ورد صندوق هرمارد السومال لان دي وزارة الشغطي عربا بلشودنا فلسان ويكاحة دسي صندوق عنا ليرد السومال لان وصندوق المداسة السعودي ودولد يحمد سيلان يوعي een balash kareysay ama ay balan qaaday dhalinyarada Soomaaliland sanduuq aan loo sameeynaayo een sanduuq in midow laga shaqeynayay een imikana meel dhow maraya een dawladdu miisaaniyadda ugu dambeysay $300,000 way sanduuqa ugu yawaaday lagu dari doono sanadkii horena miisaaniyaddu ugu jirtay hase ahaatee sanduuqu wuxuu u baahan yahay in la sameeyo shuruuc iyo qawaaniintii lagu maamuli lahaa marka hawshaasi waxay imika la taalaa tariiqanka guud ee qaranka oo hadii la ilaahdo la filayo inuu dhawaan dhameystiri doono shuruucda lagu maamuli lahaa ayaa maamulaya structure noocyo yeelanaya golihiisa sare ee sanduuqa maamulaya dad noocyo ay noqonayaan institutions noocyo ay ka imanayaan guud fulinta maamuli doonta sanduuqan waa dad noocyo marka haddii hawl kasta marka bilaabayo waxa loo baahmiyay in shuruucda iyo qawaaniinteeda la dhameystiro hawshaana dawladdu way wadaa oo yanow dalada dhalinyarada Soomaaliland waxay farsamahaan ka taageeri karto way ka taageeraysaa dhawaan insha Allah waxaan rajaynayaa sanadka cusub marku bilaabmo in sanduuqaasi u hirgalo doorashooyinka lacagta inagaga baxda ee waa doorashaduna waa qodob kale oo muhiim ah arrimaha qaranka muhiim ah marka inaga waxaynu muhiim ah nidaamka dawladda inuu isbedelana dhalinyarada Soomaaliland waa wax u wanaagsan oo isbedelka iyo mar walba talada wadanka la isku wareejiyo waxay xoojinaysaa isla xisaabtanka waxay xoojinaysaa horumarka arrintaana dhalinyarada Soomaalina way taageersan yihiin innaga mas-uuliyaddeenu waxa weeyaan inaan sanduuqa daba gallo sanduuqa ka shaqaysiino sanduuqaas lacagta ay dawladdu ku rido oo qoraata maahee lacagaha laga filayo in private sectorkuna uu ku rido iyo lacagaha aynu ka filayno in qaramada midoobay iyo international NGOsku ay ku ridaan haddii la dhaahdo aynu daba gallo oo dhalinyaro ahaan aynu hubinno inuu noqdo sanduuq baahiyaha dhalinyarada wax badan ka qabanaya haddii la leeyahay soo iyo waa runtaa in badan bay soo jirtay 16 sano ayay imika maraysaa waxay qayb ka tahay in institutions-ka wadanka ay kureyaan marka ee duruufaha wadanka ka jira ayaa marba marka ka dambeysa soo iyo laftirkeeda xaraatiyaya laakiin haddana waxaa aan rabaa inaan ku xaqiijiyo in dadkaas soo iyo joogay imika yihiin dad bislaaday duruufo badan ka soo talaabsaday canaana ma laha qofka yidhaahdo soo iyo maxay qabatay waayo baahida dhalinyarada ayaa ah wax badan qofka rabo inuu dhalinyarada Soomaaliland maanta wax u qabtaa
وقف ده ميل بان اه ربينو دبع بياخد افتو وحموغانا يما اها حتى هاتيدي ده لنقو ما يرى عنان تانا ده وانو قادنا انا وحنو وحنو ده بلان قادنا ان شاء الله انو بذال كالكا كسي بوضن انو حد يالله يقولو بلان يرى ده كي يمي ليبيا يو دولو ده سمالان ان مدح ده ساري لكولنسيو وارين مهيمة بذي قلن بونو قنسا دان يرى ده يمي قوة تحريبين وحلقة يابعين قوة بضانو يمي كتشوغة ودمادات لو تحريبا ما تشيد كالله سيماريانا لقى يابعين قوة دي كليسو إنا يسونا قدان هلو في تركيزان وارينا نقلق عادان لي وزارة دانقو كاشانينا يهاي ذا دولي قوة سيا وانو كود دالينا ديذي كلينا حان إن مضاح لوضان لقى الشطيئة سيدي ماري وارت الحياة وحنو مانا انتاس ديان وحلاوين والي عدو طاري بسم الله الرحمن الرحيم في ويديي ويلكي دليارة لها وحي حي تذكر تحريب ايو حوغو بضان تذكر دنيرتا قابور كم حايلين كميليا انا ساهيد ما فيليا هرت تحريب هو فقرا ومسكح ذي ودن كو صعوتا دليارتو واتير اذك وودن كو باهين هاي ادي ادن وقحن هاي اني دليارتين صعبات een dawladda ama wasaaradda aan ka socdo waxa uga meel yahay qorsheyaal cad iyo siyaasado lagu dardargelinayo sidii dhalinyarada loogu sameyn lahaa shaqo abuur waxaan oran lahaa dhalinyarta idinkuna ka xishoonina shaqooyinka qaar waxaan moodaa wadankeena dhamaan inay wada doonayaan inay kursi wada fariistaan inay xilal sare wada qabtaan laakiin dhalinyarta waxa loo baahan yahay inay markii hore hoos ka soo bilaabaan shaqada si ay meel sare u gaaraan inay shaqooyinka banaan ee wadankeena ee ajaanib ku hayaan inay ka faa'iideystaan oo ay ka shaqeeyaan wasaaraddu waxay ku dadaashaa shaqada uu qaban karo qofka muwaadinkii inaanu qof ajnabi aanu qabanin iyadoo qofka ajnabiga aanu xuquuqdiisa hadana la ilaalinayo laakiin hadana priority-ga waxa la siinayaa qofka muwaadinka suu helo shaqo marka waxaan oran lahaa dhalinyarta shaqo wadankeena way taalay inaan xariibo ee aynu ka shaqaysano wadankeena wasaaraddu way ku tali jirtaa sanadka waxa ay wasaaraddu sameysay boqol iyo sideetan dhalinyaro ay shaqo abuur sameysay iyadoo aanay cidna yani maalgelin ka helin ama hay'ad caalami ah ama cidna ayaa miisaaniyadda qaranka loogu daray sanadkan 2020 kana sidoo kale way ugu jirtaa waxay wasaaraddu ku tali jirtaa iyadoo kaashanaysa daneeyayaasheeda in dhalinyaro fara badan shaqo abuur loo sameeyo marka waxaan leeyahay insha Allah waynu heli doonaa shaqooyin wadankeena aynu aamino wadankeena inaan ka tagin waa maskaxdi oo socota ayaa tihiin marka wadankeena aamino baan odhan lahaa dhalinyaro soo maasin waxaan u maleynayaa su'aalihii taasay kudanyihiin hadii aanay jirin su'aal aan hore looga jawaabin waqtigo yar dartii waxaan ka codsanayaa inaan halkaas kaga dhamayno waxaan jeclaan lahaa dhalinyarta intaa inkastoo dad badani tageen bal inaa intiina joogtaa fadlan markaas si baxaysan kuraasada isku laabtaan wixii ma garanaysaa qof kasta sharaab ku cabeynay uu ku sii rido halkan halka ere bogaska qashin ku yaallo waayo hadhow annaga kureyna shaqaalaha hadhow dhib bay nagu tahay aad baa mahadsantihiin barnaamijka saas inoogu xidhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaah.